السلام عليكم nolosha dhulka waxay soo afjarmi doontaa 29 bishan Abriil aan ku jirno dhagax weyn ayaa dhulka ku soo aadan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan waxa aad looga hadlayaa maalmahan in dhagax weyn ama kuwaykib xajmigiisu la eg yahay buurta Everest xawaare dheereeyana ku socdo oo dhulka ku soo aadan yahay hadduu ku dhacana ay ka dhigan tahay halaaguud inta badan warbaahinta shaqadeedu tahay cinwaanada soo jiidashada leh ee xaqiiqada ka fog waxaad ku arkaysaa in waliba ay leeyihiin wakaalada NASA ayaa ka digayso in dhamaadka bishan Abriil nolosha dhulka soo afjarmayso dad badan ayaa kommentiyada nagu weydiiyay xaqiiqada arrinkan iyo in aan ka hadalno garanay hadaba kadib baaritaanada iyo raadinta xaqiiqada waxa jiro ayaan uga hadlaynaa muuqaalkan xaqiiqada arrinkan dhagaxaan iyo waxa uu yahay ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta inta aan wax kala gelin aan kala saarno jiritaanka dhagaxaas weyn ee hawada dabaalanayo iyo inuu dhulka ku soo wajahan yahay ama ku dhacayo jiritaankiisa iyo inuu dhulka ku soo aadan yahay waa kala laba farqi u dhaxeeyo arrinka la hubo ayaa ah in uu jiro dhagaxaas xaqiiqa ahaan in uu jiro dabaalanayana masaafooyin ka dhow meerayaasha kale masaafo ahaan wuu ka dhow yahay Mars ama Mariikha waxa xirka meerayaasha kale wuu nooga dhow yahay laakiin wuu ka fog yahay dayaxa laakiin arrinka aan la hubin ama saxnimada ka fog ayaa ah in uu dhulka ku soo wajahan yahay ama in uu dhulka ku dhacayo dhagaxan waxa lagu magacaabaa 52768 ama 1998 OR2 waa magaciisa balciisu wuxuu gaarayaa ilaa 3 kiiloomitir balcahan ilaa 3 kiiloomitir ayuu gaarayaa wuxuuna dabaalanayaa oo uu noo jira masaafo ku dhawaad ah 6 milyan oo kiiloomitir dhulka u jirto waana 16 jibaarka masaafada uu dayax noo jiro wuxuuna ku socdaa wada dhulka ku aadan ayuu ku wareeganayaa xawaaraha uu ku socdo waa 20,000 ilaa 30,000 oo kiiloomitir saacadii taasoo ah xawaare argagax leh markii ugu horeysay ee shaaca laga qaado dhagaxan waxay ahayd 1998 arrinka dadka argagaxa ku dhalinaya ayaa ah faalooyinka leh hadduu dhulka ku dhaco markii la fiiriyo xajmigiisa iyo xawaaraha uu ku socdo in uu soo afjari karo nolosha dhulka in ay ku qiyaasayaan awoodiisa 30 bombo nuclear ah haddii uu dhagaxas dhulka ku dhaco in ay ka dhalinaysa awood u dhiganto 30 bombo nuclear sida ay wakaalada NASA bogeeda ku sheegtay ma ahan in dhagaxaan iyo waliba kuwa kale ee ka agdhow ay khatar ku yihiin dhulka ee waa in ay suuragal tahay in ay dhulka khatar ku yihiin farqi ayaa u dhaxeeyo waa markii la fiiriyo in ay ku socdaan wadooyin dhulka ku aadan tusaale haddii uu agtaada marayo nin midi wato ama qori aanan ku joodin adiga wado kale ku socdo ninkaas inta uu agtaada marayo khatar ayuu kugu yahay laakiin adiga kuma socdo agtaada ayuu marayo wado ayuu ku socdaa khatar ayuu kugu yahay inta uu agtaada marayo dhagaxaana waa saasoo kale dhulka agtiisa ayuu maraya wado ku aadan ee ma ahan inuu dhulka khatar toosa ku yahay ama haddaan si kale u dhahno waxaa lagu tiriyaa jir ama walax halis ku noqon karo dhulka sababtu ma ahan inuu dhulka ku soo socdo ee waa in uu ku wareeganayo saan soo sheegnay wado orbit ama madaar dhulka ku dhow sida la wada ogyahay wax walba dhinaca hawada waxay ku socdaan wado ay ku wareeganayaan dhulka dayaxa dhammaan meerayaasha kala duwan nidaam cajiib ah oo Ilaahay u sameeyay mid walbana uuna ka baxaynin wadada uu ku socdo xitaa dayax gacmeedyada kumanaanka ee dhulka ku dul wareeganayo waxa laga inaad isleedahay maxayna isugu dhacaynin sababtoo ah mid walba waxaa la dhigaa wado u gaar ah oo una ka baxaynin ma ahan si fawda ah in ay dhulka ugu wareeganayaan haddii dawlad ay diraysa dayax gacmeed waa in ay diiwaan gelisaa la ogaada xawaaraha uu ku soconayo masaafada uu dhulka u jiro wadada la dhigayo si aanan dayax gacmeed kale loo dhigan wadadaas la dhigay dayax gacmeedkaadaas khubarada macadka tiknoolajiyada sare ee macadka California ee tiknoolajiyada sare ayaa leh dhagaxan dhulka khatar kuma hayo ee kaliya wuxuu marayaa wado dhulka ku aadan koonkan waxaa ka buuxo dhagaxyo hawada dabaalanayo masaafooyin kala duwan dhulka u jiro qaar xajmigoodu la eg yahay garoon kubadeed qaarna ka weyn yahay sida ay leeyihiin culimada hawada sare ee arrimahan aadka uga hadlo 2000 ee sanaba dhagax xajmi ahaan la eg garoon kubadeed ayaa dhulka ku dhaco saameyn ku yeesha kaliya meesha uu ku dhaco ee aan saameyn kale ku yeelanin dhulka kale sida ka dhacday kayn weyn oo ku taalo Ruushka 1908 meel u dhow webiga Tunguska Siberia Ruushka waxa ka dhacay dhacdo ilaa hadda tobaneeyo aragti laga leeyahay
la aqoonin xaqiiqadeeda oo ah in musiibo ku habsatay kayntaas dab weynna leefay deegaan aad u ballaaran geeduhuna ay noqdeen sidii in la roogay oo kale ama wax weyn ku fariisteen waa dhacdo raadkeeda ilaa hadda la arki karo maanta filimaan dokumentariya badanna laga sameeyey waxay leeyihiin dhagax weyn oo holcaayo ayaa ku habsaday deegaankaas 1927 waxaa booqday goobta Leonid Kolik oo ka socday akaademiyadii Suufiyaadka ee culuumta wuxuu dhageystay warbixinta dadka deegaanka iyo wixii dhacay 1908 oo ahaa waqti ay joogi karaan dad soo gaaray waliba waqti aad u yar 19 sano kaliya ayaa ka soo wareegtay dhacdadaas taariikhda uu meesha tagay waxay u sheegeen dadku arkida wax sidii kubad oo kala ah oo dhinac cirka ka soo socdo holacna wato iyo sidoo kale shanqar aad u argagax leh shaygaas markuu dhulka ku soo dhacayna waxaa xigay qarax weyn ayna weligood maqal. In a remote area of Siberia, the morning calm was rocked by an explosion. The powerful blast was heard 1,000 miles away. There was an enormous fireball blast, something on the order of 15 megatons of equivalent energy, which is roughly 1,000 times that of the Hiroshima blast at the end of the Second World War. This was an extraordinary event. dhinaca kale haddaan ku yara laabano markii ay culimada ka hadlayaan xaqiiqada dhagaxyada soo afjari doona dhulka waxay leeyihiin ma dhicin in dhagax dhulka ku soo dhacay saameyn weyn ku yeeshay nolosha dhulka ka dambe 66 milyan oo sano waqtigii daynasoorada inay leeyihiin dabargo'ii daynasoorada oo ah 66 milyan oo sano ka hor waxa sabab u ahaa dhagaxyo waaweyn oo dhulka ku habsaday laakiin aaraa isburinayso ayaa arrinkan ka taagan culimo jarmal ah ayaa maalin aan fogeyn soo saaray warbixin ay leeyihiin dabargo'ii daynasooradu ma ahayn dhagax cirka ka imaaday ee si kale ayay u dabargo'een 65 مليون سنة اصطدم نيزك يزن 1000 بليون طن بالأرض وقضى على الديناصورات. اصطدام من هذا النوع قد يحدث مرة كل 100 مليون عام. daynasooradu waa noolayaal aad u waaweyn oo dhulka dul tamashlaynayay malaayiin sano ka hor bani aadamka sida raadadka lafahoodii laga helay ee dhulka ku aasan sanadada u dambeeyay waxa aad loo raacraacay dhagaxyo dabaalanayo masaafooyin aanan aad uga fogeyn dhulka taasoo macquul tahay in ay wada ahaan isku soo aadaan dhulka 95% dhagaxyahaas xajmigooda wuxuu ka weyn yahay 1 kiiloomitir haddii dhagaxyahaas aad ku waaweyn ay dhulka ku soo aadaan daboolka dhulka ma celin karo haddii ay dhulka ku dhacaanna waxa ka dhalan musiibo aad u weyn laakiin waxaan hubnaa anaga waliba ka muslimiin ahaan in dhamaanshaha nolosha dhulka ayna sidaas noqon doonin haddaan dib ugu yara laabano dhagaxan laga baqayo in uu dhulka ku dhaco ee lagu magacaabo 1998 OR2 waxaa la qiyaasayaa in uu maro masaafo dhulka la siman in uu si garab siman u marayo masaafo dhulka ku aadan laakiin waliba aad uga fog ku-aadkaas dhulka uu ku aadan yahay iyo natiijada ka dhalan karta hadduu dhulka ku dhaco ayaa keenayo cabsida ee khatar ma jirto dhulka ku soo aadan bogagga facebooka iyo warbaahinta is-caruurayso ee kala duwan ayaa jecel buunbuuninta xaqaa'iq aanan jirin keliya abuuridda xaalad qalqal ah iyo in aad loo akhristo waxa ay soo qoreen waxaa jira liis ay naasa soo saartay oo ah dhagaxyaha ay macquulka tahay in ay dhulka u soo dhawaadaan waxaad arkaysaa in dhagaxan aan ka hadlayno uu ku jira kaalmaha dambe masaafada uu u jira dhulka waxay u dhigantaa 16 mar masaafada uu dayax noo jiro haddaad fiiriso maabkan hortanada ka muuqda raaca dhagaxaas waxaad arkaysaa wadada uu ku socdo kaliya in uu xoogaa dhulka u soo yara dhawaanayo ee uuna ku aadanin dhulka ugu dambeyn ka muslimiin ahaan waxaan aaminsanahay in nolosha dhulkan uuna soo afjaraynin dhagax ama meero kale meero dhulka ku habsado aflaamta Mareykanka in ay saameyn ku yeelato maskaxda fikirka iyo aragtida qofka muslimka u arko axdaafta iyo dhacdooyinka kala duwan ee masiiriga ma ahan runtii mid wanaagsan inay aflaamtaas saameyn qofka ku yeeshaan waxaa jira calaamado kala duwan inta ayna noloshan soo idlaanin adduunkan muuqaalkani maanta intaan ayuu ku egyahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.